ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliland taliskiisa magaalada Berbera ayaa waxa ay maanta soo bandhigeen dhoolatus ay ugu diyaar garoobayaan sanad guuradii 26-aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidoo kale waxa ay dhoolatus ka la mid ah ay ka sameeyeen badda magaalada Berbera, halkaas ay ku soo bandhigeen gaadiid doonyaha oo ay ciidanku leeyihiin kuwaasoo qayb ka ah howlgallada ciidamada badda, gaar ahaan taliska magaalada Berbera. Waxaana arrinkaasi faahfaahin ka bixiyey taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Haaruun Siciid Cali. maanta oo ay taariikhdu tahay 18-kii bisha 9-aad, awalan Allaah baa mahadleh ogolaaday inaynu goobtan ku kulanno. Waxaan doonayaa mar labaad inaan halkan idinka sheego ay soo dhowdahay sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca baddu, taasoo ku bayaan 1-da Oktoobar. Maantana bisha 9-aad waa 18, waxaanu samaynaynaa amba aanu u diyaar garoobaynaa maalinta xuska ciidanka ilaalada xeebaha iyo difaaca badda oo ku beegan sida aan horey u soo xusay. Kolley sanadkii hore maanaan marin waxa ay ahayd mid ay joojisay amba dhibaatooyinkii ka yimid xanuunkii koronaha ee caalamka aafeeyey, sida uu u joojiyey maydii ayaanaan u marin sanadkii hore. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta u diyaarsannahay inaanu marro sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha. Insha Allah, hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo maalintaasaan si wax fiican soo bandhigi doonaa. Maslax Sideed Saxan TV, Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.